een arintu siyaasad kaliya kuma salaysanaysto illa Soomaaliya naciib ay maraysa oo ah in Soomaalidu ay iga fiican tahay maharada de waxaanu maqlay ma ah een amhariga maanta de aan leenahay oo naga xiga dadkana runtii waxaan aaminsanahay in qof Soomaali qof amhariga maanta haday ku noqoto ka waxa weeye mar walba soo dhaweysanaysa waa qofka Soomaaliga anigu shinjiga Soomaaliyeed walaalkayga muslimka ah ee isku diintii dhaqanka nahay ayaan dad ka doorbiday amhariga ama xabashiga xunee uu ka doorbiday buganka Soomaalinimadii uu dhaafay baan leeyahay waayo heestaas waa heesta soo dhaweyn sadex ixtiraaf noqoto isku xirka Itoobiya horta Itoobiya wadan naga sheema waa wadan walaalaheena ka anigu waxay la tahay buganka heesta sameeyay inuu u sameeyay ujeedo ah sidaas oo Soomaali naciib ee heestan amhaarada ay xigta u leeyahay ee nabaan dahagaas waxa soo dhan waxa biina saw wuxuu ahaa intii gabaygi ahaa islaanimo ninka ku dhaqin muuminimo khaasa gaal maxasta ku qaadiyo magan staadhaama habeenkii 26 Juun ay ahayd markii heesta afarma laga qaaday madaxtooyada Soomaaliland heestaas oo faalooyin kala duwan dhalisay dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadleen haddaba dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay rayigooda ku aadan heestaasi hormada ay habeenkii 26 Juun laga qaaday madaxtooyada Soomaaliland waxaana ka mid ah afkaarahooda caam ay bulshadu runtii ku yaalatay iyo saameyno fara badan dal iyo dibadba laakiin qof walba aragtidiisa sida uu arko ayuu kaga falcelinayaa anigu Cabdiraxmaan ahaan aragtidan uu arko runtii heestan ma ahayn hees waxa weeye innaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba qanaac ku beeri kartaa ama kalsooni ku beeri kartaa sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad ay ka dhaxayso ehelnimo diin baa ka dhaxaysa dhaqan baa ka dhaxeeya wixii la isku haysto waa siyaasad siyaasaduna waa gooni wax suhaanshaheenna iyo wanaageenna waa gooni marka waxaan odhan karaa runtii in si kale loo dhigo ay ahay laakiin isan loo dhigo may ahayn waa sababtoo ah dadkan waa dad ehela xamar iyo hargeysna waxba kuma kala duwan dad Soomaaliyeed amhariga maanta de aan leenahay uu naga xiga dadkana runtii waxaan aaminsanahay in qof Soomaali qof amhariga maanta haday ku noqoto ka waxa weeye mar walba soo dhaweysanaysa waa qofka Soomaaliga marka anigu falcelinta runtii aan ka celin laa taasi noqoso waxaan odhan lahaa si kale ha loo dhigo wixii kale la isku hayana siyaasiyiintu ha ka wada hadlaan oo waxa weeye si gaar ah ha wada hadlaan inshaallah diyaal ka dhigo wallahi deeniyo heestaas anigu waxaan odhan lahaa sinjiyada Soomaalinimo meel loo dhaafo garan maaye daahagaas uu soo khasaariyay baan malaynaya heestan isagoo mirqaansan buu soo sameeyay bay ilaatay kolley anigu abwaan Sidiiq Burmad heesta uu sameeyey ayaan aad iyo aad u taageersanahay allah mustacaan dee soomaalinimo sinjigayga anigu meel aan dhaafo garan maayo kii diidaya ha diido anigu sinjiga Soomaaliyeed walaalkayga muslimka ah isku diintii dhaqanka nahay ayaan dad ka doorbidaya amhaariga ama xabashiga xunee uu ka doorbiday buganka soomaalinimadii uu dhaafay baan leeyahay abwaan dahagaas waana ku khasaartay abwaan hawshaad soo gudbisaa ma waxaad soo tirisay yaa waa tix bilaa tiraaba baan ku odhan lahaa daahagaasay isku noqon mar kale horta wallaahi heestaasi marka loo eego wadankeena heestaasi qiimo badan bay ku fadhidaa waayo heestaasi waa heesta soo dhaweyn sadex ixtiraaf noqoto isku xirka Itoobiya horta Itoobiya wadan naga sheema waa wadan walaalaheena oo maxaa la yiraa haddii wax kasta ay noqoto innagoo da iskeer eedayna mooyo dhahna waxaasaa jirtay waxaasaa jirtay oo ramaasano war maxaa la yiraa marka si kasta loo eego la isku danool yahay Itoobiya oo wadanku koowaad ee hantidaada markay degada kasoo dejiso dadka ka iibsada waa Itoobiya Itoobiyaan oo badan tahay Itoobiya waa walaalahayo kaama fogo marka si kale loo eego berigii dagaalku kugu dhacay dadkii koowaad ee magangelyada ku siiyay iyagay ahaayeen marka maxaa la yiraa Itoobiya waa dad walaalihiin aan anigu leeyahay waa dad wanaagsan dad lala macaamilan dadka ugu wanaagsan wey jiray Soomaalina wax alla wax xumaan ay ka tirsanaysaa maanta ma jirto maadaama ay jirin Soomaaliland waxay ka tirsanaysana heshiisku sidahaan dadku way qalad fahmeen heshiisku wuxuu ahaa uun maxaa la yidhaa in isfahan badii dee lama wada siin laakiinse waa laga yar kiraynayaa maxaa la yidhaa wixii dee dantooda iyaguna ka eeganayaan inaguna danteenni baan ka eeganana tusaale ahaan oo kale aan ku sheegaya ictiraafka Soomaaliland maxaa sababaya ictiraafka Soomaaliland waxaa sababaya markan maskaxaan u eegno aynu aqoon ahaan u eegno waxa sababaya waxa weeye mar kasta oo wadan la garanaya uu ictiraafkaaga soo dedejiyo ama uu ku doodo maxaa la yiraa waxaaga wuxuu noqonayaa wax meel mara bismillaahir rahmaanir rahiim horta magacaygu waa Mustafa
iyo hortaan u heerto heesaha aad u madhageysto dadka heesaha dhageysanaya ma yihiin laakiin kulli heesta mar un baan arkay fikirkayga markaan ka qeexan waxaan ogaaday heestaasu inaan ahayn hees caadi loo qaado daabwaanadii hore ay caadi u qaadeen laakiin hees dee meel ku socota inay tahay baan ogaaday kulley dee meesha ku socotaan oon iska garanaynaa waa arrimaha ku saabsan u dhexeeya khilaafka soomaaliya iyo etoobiya iyo soomaalilan saddexdaaba u dhexeeya baniyo markaa kulley anigu fikirkayga soomaali ahaan anigu heestaas lama fiicnayn waayo waxay ka turjumaysaa soomaali nacayb waxay ka turjumaysaa inaan soomaalidii aan amxaarada ay ka wanaagsan tahay inay maaragtay dadkeenni aynu garaynay wanaagsana in la dhaqanay meesha ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaanbe arrintu siyaasad keliya kuma salaysan heesto ilaa soomaali nacayb ayay maraysa oo ah in soomaalidu ay iga fiican tahay amxaarada dee waxaynu maqlay ma ah amxaaradu waa kuwii shalay iyo dagaaladii maxaa la yidhahdaa soomaaliya ku dhex mareen siday wax u gumaadayeen ama ay soomaali nacayb kugu hayeen ay muuqatay aanay ahayn wax qarsan aanay ahayn laakiin in maanta dee laga dhigto maxaa la yidhahdaa garab istaag ama loo tiiriyo wanaag anigay lamaaha fikirkayga ayo an waxaan u aaminsanahay soomaaliya inaysan wax ka wanaagsan aysan jirin meel walba ha joogaane ma fahamtay laakiin amxaaro aanan afgaranayn waxay yihiin iyo meelay ka soo jeedaan iyo dhaqamadooda aynaan fahmin aan dowladda adiriska aynu nahay keliya dama wixii siyaasada siyaasaduna hadday tahay waa meesheeda laakiin dee arrintu adiguboode waad fahmi kartaa siyaasadu way ka weyntahay oo waasan hore u sheegay waa soomaali nacayb soomaali nacaybna adduunka wax ugu xunan ma jiro maanta soomaalida jabuuti hadday nadhaano waa nacaybnahay waa soomaali nacayb hadday nadhaano soomaalida jigjiga joogta waynu nacaybnahay waa soomaali nacayb marka anigu waxay la tahay bwanka heesta sameeyey inuu u sameeyey ujeeddo ah sidaas oo soomaali nacaybka ah horta inagu marka ugu horeysa oroomin laakiin waxaa noo soomaali haddii noo qaadiso hees ay noo qaadiso inay noogu qaadaba ahayd af soomaaliga caadiga walaal horta heestaasi saan ugu arko inaysan wax maaliba ku dhex jirinba dadkan dambe heesta sida qaldan u fasiro yuun baanan odhan karaa inay la gawaan raaceen heestan amxaarada iga xigta uu leeyahay abwandahagaas waxaasoo dhan waxaa biina sabab muxuu ahaa intii gabaygii ahaa islaalnimo ninkaa kugu dhaqin muuminimo khaase gaal maxasta kuu qaadayood magansataa dhaama danaha soomaalilan cidda laga dhex arkayo ayaa naga xigta ninkan soomaalilan danaheyga laga dhex arkay inta markaa ka socotay nintaas ma ahayd in la siyaasadeeyo soomaaliba oo dee dowlad deegaanka masa soomaalina degnaa dadkaasi danaheynu ku jiraan iyo kaleftigoog waa soomaali soomaali loogama jeeda ee danaha soomaalilan baa loo jeedaa dadkuna ina siyaasadeeyaanu uma intaa ka wadeyno wax xumaanoo ku dhex jira ma jiraan danaha soomaalilan baana ka weyn markasta ciddaan danaha soomaalilan ku jirin aad baan u taageersanahay heestaa waa baanda haggaa soo saaray aad ba maasisaladdiisalaamir cabdirashiid cabdilaahi camri baash wararka saab magaalada hargeysa